Mir dig dig we si si mir dig dig itoobiya ictiraafey. Kaj itoobiya somaliland itoobiya. Act o ictiraafey. Jamhuriyada barakeysan. Somaliland. Act o ictiraafey. Jamhuriyada barakeysan. Somaliland. Waa actor ma dheeraynayo akhriista waa carabsiya sidan ka waa xigasho aan ka socotay wargeyska carabsiya la yidhaahdo sidan ka soo xigtay yaa waa itoobiya somaliyan itoobiyan d s s f waxay doonanaa taliska iyo dowladda taliska dowladda jigjiga oo ictiraafay jamhuuriyadda barakeysan somaliland kadib markay wada kulmeen madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biix cabdi iyo waftigii uu hogaaminayay masalaam asalaam ashaam caleykum dalan waxba dheereen waaye yitoobinana ictiraaf oo kenyana ictiraaf oo malawina ictiraaf oo south africana ictiraaf oo guine naajiraas oo ghana naajiraas iyo naajiraas iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan.